golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay qaybtii ugu dambeysay ee golaha wasiirada iyagoo ka koobnaa oo isugu jiray laba wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen waxaanay ka koobnaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka. Waxay mudanayaashu gudagaleen inay ansixiyaan oo ay gacanta u taagaan golaha wasiirada ee maanta hor yimi, ayagoo dhammaan wada ansixiyay wasiiradii maanta golaha hor yimi. Markii kalfadhigii dhammaaday, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta taariikhdu tahay bishii 15aad ee bishii 2018-ka oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland naasiyay cod caqlinimo, waxaa ugu mahadcelinayaa golaha wakiilada ansixinta naasiyeen iyo madaxweynihii soo doortay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ummadda iyo dalkayga u qabto cadaalad siman. Insha Allah waad mahadsantahay dhammaan saxafiyiintooda. Waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciise Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga GTN TV, magaalada Hargeysa.